wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somalilan maxamed keyn axmed ayaa soo saaray wareegto cusub taas oo kaga hadlayo nashqadaynta magaalooyinka somalilan wareegtadan ayaa waxa wasiirku ku yidi dhammaan magaalooyinka dalka somalilan ma dhaafi karan nashqadaynta dhulka magaalo qiyaasdhan shan kilomitr oo ka baxsan kolba halka dhismuhu joogo si waafaqsan qodobka saddexaad faqradiisa saddexaad ah ee xeerka magaalooyinka dhulka u dhexeeya degmooyinka waxaa loo isticmaalayaa dhul miyi ah sida dhuldaaqsimaed iyo beeralayda lagamana samayn karo nashqadaynta magaalo ka baxsan qiyaastii shan kilomiter si loo xakameeya ka ganacsiga dhulka iyo xaalufinta deegaanka islamarkaana lama samayn karo magaaleyn iyo tuulooyin cusub oo aan oggolaanshiyi haysan kontaroolka hubinta iyo kormeerka hawshan waxaa u xil saaran guddoomiyaasha um, gobolada oo kaashinaya guddiga nabadgelyada gobolada iyo taliyaha ciidamada booliiska ayaa lagu yidi wareegtadaasi uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kayin axmed hore ayaa waxaa nashkadeyn looga sameeyey magaalooyinka laascanood iyo bowrame balse dhowaan ayaa la filaya in magaalooyinka hargeysa burco iyo berbera iyana laga bilaabo nashkadeyn cusub sida ay sheegta wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta somalilan